أردادنا مدوالي با وحو كجرا سفر وحبرشو أو غار أه شاقادنو وإن لهوبيو إن قف كستانا أوهلو وحبرشا تايسارا له أونا ديار قروبو كليادا شاقادا إيا نالشا إسبدلادا شروضا حقالين جبنتا إيا قوبالكا أيا تاغير إيا أركتداس لغا بلابا فسالادا لواكون إيا كو إيا لواتنكا sharciiga gobolka wuxuu u baahan yahay in ardayga dhigata dugsiyada sare ee gobolka Washington inay helaan 24 dhibcood si ay u qalinjibiyaan. Tani waa kordhin shuruudaha hore ee dugsiyada dadweynaha Siyaalo oo ah 21 dhibcood ilaa 24 dhibcood. Marka maxay tani macnaheedu tahay? Ardayda dhigata dugsiyada dadweynaha ee Siyaalo. Arday kasta wuxuu yeelan doonaa qorshe dugsiga sare iyo wixii ka baxsan kaasoo qoraya talaabooyinka shakhsiga ah ee ku saabsan qalinjibinta dugsiyada sare ee kulliyadda ama tababarka shaqada. Marka lagu daro 17 dhibcood ee aasaasiga ah, ardaydu waxay dabagalayaan oo buuxinayaan 3 shuruudood oo shakhsiyadeed. Koorsooyinkani waxay taageerayaan himilooyinka gaarka ah ee arday kasta waxaana ku jira dugsiga sare iyo qorshaha ka baxsan. Ardaydu waxay sidoo kale qaadan doonaan 4 maado oo xulasho ah si ay u dhisaan khabiir ku saabsan meelaha ay xiiseynayaan. Kordhinta shuruudaha qalinjibinta gobolka waxay noqon doontaa inaan u baahanahay inaan ka fikirno sida dugsigu u habaysan yahay. Aragtideennu waa inaan ka shaqeyno jadwalka dugsiyada sare laga bilaabo sanadka 2019 ilaa 2020, kuwaasoo oo siinaya fursado waxbarasho oo qoto dheer, si sahlan loo heli karo iyo taageerida ardayda si ay u sii wadaan waddo waxbarasho oo ujeedooyinka iskana dhaafa. Waxaan ka shaqeynaynaa inaan abuurno jadwal bixinayana waqti dheeraad ah inta lagu jiro maalinta dugsiga xilliga dugsiga si ay u sameeyaan dhibcaha ka maqan iyo fursad dheeraada si ay u qaataan koorsooyinka waxbarasho oo heer sare ah sida meelaynta horukacsan, advanced placement ama international bachelor. Degma ahaan, waxaan runtii ku faraxsannahay fursadaha cusub ee ku wajahaya ardadeena. Tani ma ahan oo kaliya isbeddelka jadwalka ama shuruudaha qalinjibinta gobolka. Bulshada dhexdeeda waxaan dib u eegaynaa khibradda dugsiyada sare ee ardayda iyo dhisidda nidaam u adeegaha qof kasto. Dugsiyada dadweynaha Siyaalo waxaa naga go'an inaan u diyaarino ardadeena mustaqbalka ay ku riyoonayaan. Ma qabtaa su'aalo? U soo dir ciwaankan ah ccr@siyaaloschools.org. Macluumaad dheeraad ah waxaad sidoo kale ka booqan kartaa bogga internetka.